محمد خالد جاهور سيدا لو سعطان وحقيب كيهي هليتانكا يفضلينتا اعترافكا محمد تشين كاسو سيتا لغير السومالي لاند آي لحايد هدير دقانو لحايد وآقفكو نويس درو يداهدو أنيقو محان قران كيغا وقبان كرأي محمد خالد جاهور oo aynu leenahay waad mahadsan tahay inaad xafladda aynu ugu talagalay caawinaan ku soo dhawayno oo ah qaybtii labaad inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad ayuu mahadsan tahay anigoo ku hadlaya hadaba afka qaban qaawada gudidii xafladda ku baaqday mudane marwayn maxamed khalif jaahur waan ka tirsan habdoorka dhalinyarada Soomaaliland ku dhashay magaalada Hargeysa dalkiisa jamhuuriyadda Soomaaliland waxbarashadiisa aasaasiga ah iyo tarbiyadda sare ku qaatay isla markaana waxbarashadiisa degree koowaad iyo kan labaad ee ka soo diyaariyay wadamada dibadda ee Malaysia ka mid tahay maxamed khalif jaahur waa nin dhinaca kale professional basketballer oo xirfadda kubadda koreyga oo aan waa hawtaga Mareykanka iyo wadamo badan ayuu kamid yahay wuxuu ka tirsan yahay naadiga MBAC ka dhisan dalka Mareykanka oo 4 sanadood isaga iyo 6 wadano kale ay ku qaateen 4 sanadood oo tababar ay ku siiyeen dalka Carabta ee Dubai Maxamed Khalif Jaahur 12 sanadood oo dambeeyay imika wuxuu ku hawlanaa dhisidda naftiisa isla markaana wuxuu dhinacwaday inuu meel kasta uu joogo kaalinta qof walba Soomaaliland ku waajibka ah ee qaranimadiisa Soomaaliland inuu goob kasta iyo goor kasta uu jaarso helo iyo fursad kale uu arkabo uu uga faa'iideeyo meelaha xusuusto ee uu bandhigyada ku soo sameeyay waxa ka mid ahayd Malaysia, Philippines, India, Thailand, Vietnam iyo Croatia oo intaba uu jaarso helay inuu shirar iyo ciyaaro intaba kaga qayb galo oo isagoo halka calankiisii ugu dabaaldegaya oo dadka baraya Soomaaliland uu intaba horay noogu soo gudbiyay. Ma aha oo keliya inaynu Maxamed idhaahno mahadsanid, laakiin inaynu innaga lafteenu su'aal iska weydiino hawsha uu Maxamed qabtay ee uu maanta keligii qabtay markay noqoto waa run hatala urursado hala sii tashado dadkiisa, hala tashado inta uu bidayay aqoon, hala tashado inta uu bidayay inay xog hayaan alaabo la taaban karo iyo kuwa maskaxeedba hasii qaato. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay meesha ay isugu yimaadeen in ka badan 90% dadka dunida ku nool representative code marka talalka la eego, tirada dalkay joogtay marka la eego, meesha ay isugu yimaadeen intaasoo kun oo dhalinyaro ah, inuu Maxamed keligii Soomaaliland ahaa laakiin keligii isagoo garbaha taagay oo garbihiisa calankiisu sudhan yahay inuu fariinta gaarsiiyo. Marka Maxamed waxaan leenahay Ilaahay waa ku garansiiyey, Ilaahay ha kugu bedelo annagoo dhammaan reer Soomaaliland. Hawsha aad ka soo baxday wax khayr Ilaahay kugu bedelo xilli Ramadaan baynu ku jiraa. Maxamed iyo shaqadiisu qofka bini'aadmiga dee kartida Ilaahay qofba in buu siiyey maaha safarkan oo keliya waatay halka laynooga sheegay intii hawlood oo kale uu qabtay. Maxamed wuxuu xasuusiyey dhalinyaradii ururkii Soomaaliland Forum iyadoo waji kale lagu jiro oo dalku baaba'san yahay oo dhulka yaallo, dabeedna yidhi maya annagu haddaanu dalkii ka maqanahay oo dalka gudihiisii aanu joogin halkaasaanu wax ka qaban karaynaaye waanu isdiraynaa. Marka Maxamed jiinkaasu sita dhalinyarada Soomaaliland ay lahayd hidiyo dhaqan u lahayd oo ah qofku inuu isdiro yidhaahdo anigu maxan qarankayga u qaban karaya. Calaykum dhammaan madashaafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, aynu ku maamusayno walaalkeen Maxamed Khalid Jaahur oo runtii nafhur sameeyey marka la eegay qarankeena iyo magaca iyo sumcadda uu soo hooyay. Qof kasta oo ka soo qayb galay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda
استراتيجي جولكا أنبا يعني يقول كوين إلا هذا هو سيد إلهي الاعتراف محمد خالد جاهور سيد الله سلطان وحقيب كيهاي هليتانكا يفضلين تا اعترافكا سوق أو رنتي كون بتلي قرن كينا هذا فستيفال كوين دلوينا روشك وحقيب كيهاي قف كستا أو سومالان درينا وحو ملك استو جوغو وتاغي هي سيدي وقضيه داس وقيبو نقولها قف كستو سومالان وا امباستور كمتله هلكا او جوغو ان وحن عاوه كل هلكا او جوغنا انينو ولالكين محمد خضر جاهور ان راهنا واد ما سنتاي وحنا اكسن بد قباتاي رنتي محمد جاهور انغو اسكو تيم بان هين مدارك بربران كودا شقين جيرني ان مدسان دي بربر مدارك بربر كودا شقينيني wuxuu ahaa dhalinyaradii runtii wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu firfircoonaa wani hal door ah oo moogtahay mar walba wuxuu jeclaa inuu wax hal abuuro wax sameeyo marka hadalka badinmayno waxaan leeyahay thank you aad baad mahadsantay saaxiib soo dhawow insha Allah waxa rajaynaa dhamaantiin inaan ku deeyno waxa qurux badan uu sameeyay marti sharada ka soo qayb gashay gudida qaban qaabada een dhamaan baahweynta Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolada kala duwan aad bay mahadsanayeen kasoo qayb galka xalbadan aad baan ugu mahadcelinayaa ee waa mahadsantiin een shirkan hadaan dib ugu yar noqdo een 300 kun oo qof adduunyada soo codsaday een 500 kun oo qaliya laga qaatay een kaliyay ba kamid noqday in 2000 sida gaarka loo soo xushay materiya wadamo badan oo adduunyada kamid ah application kaga markaa aad strong u ahaa waxay sahashay inaan noqdo full sponsorship oo labada kun ee qof madaxweynaha dalka Russia oo isagu dhiirigelinaya dhalinyar badan oo firfircoon oo wadamo badan adduunka ka mid ah inay wadanka Russia imaadaan wax badan ka bartaan ee shirkan kulay waxa badan ma laga hadlayay ka mid tahay waxbarashada ee dhaqaalaha sportiga culture-ka ee kulay intii karaankayga ee wadamada qaar oo kale Belarus oo kale saddex waxa ka socday 650 qof ee Pakistan oo kale waxa ka socday 320 qof India oo kale waxa ka socday inta ay leeg Ethiopia wadan jaarkeena waxa ka socday 600 qof Kenya wadan jaarkeena waxa ka socday 500 qof ee laakiin hadana waxa noqday qof kaliya Soomaaliga shirka jooga wali baan Soomaaliland materiya ee nasiib aan u yeeshay ee waxaan isku dayay anoo Chinese kiga todobaad cashay maadaama todobaad cashay uu shirka socday todobaad cashay regional program ku jiray inaan isku dayay bal sida ugu fiican in Soomaaliland u materi karayo aniga mar siyaasi noqonaya mar ciyaariyahankan ahaan noqonaya mar qof dhaqaaliyahan noqonaya isku dayay wadankayga sidii maalgashi loo heli lahaa aanu heli lahaa in wax badan ma runtii ayaan isku dayayna inaan ka shaqo qaato waan ii suurta gashay in waxa ku jira Chinese-ka hadaba su'aashiisa weydiinta waxa weeye in dalka Raashin maxayna ugu jira Soomaaliland ahaan in initiative cusub oo bilaabay in West Africa wadamo badan oo kamid ah Raashin xiriir cusub la sameeyay in Soomaaliland laftirkeeduna cidna meherno uguma xidna wadankeen doonay xiriir la sameyn karnaa dadka Soomaaliland meesha ku jirta xiriir la sameyn karnaa macmiil ku shubo 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kenyan hadaba hadii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys hadii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 gees kadena dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah